faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ka soo baxay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo lagu weeraray degmada Hawdan ee gobolka Banaadir. Faahfaahin amurtaasi ku saabsan waxa ino haya Cabdifataax Maxamed Cabdi Wabari. Qasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay isla markaana uu saarnaa qof isii soo miidaamiyay oo isku qarxiyay xarunta degmada Hawdan ee magaalada Muqdisho. Halku qarxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo baadigoway eheladooda hadii qarxaasi ay ku waxyeeloobeen. Qarxan ayaa xoogiisa waxaa laga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qarxa ayaa burburiyay xarunta degmada Hawdan, masjidku ku yaalay, iyo guryihii kaag dhawaa oo burbur xoogan laga dareemayay. Halka uu qarxa uu ka dhacay oo aan gaaray indhahaygu waxay qabanayeen dad fara badan oo isugu yimid halka uu qarxaasi uu ka dhacay isla markaana laga dareemayay murugo xoogan, kuwaasoo si weyn ugu xumaa eheladooda oo qarxaasi waxyeelo uu gaarsiiyay. Goob joogyaal aan kula kulmay xarunta degmada Hawdan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen qarxaasi ay ku geeriyoodeen 4 ruux halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen. Xasan Liido meesha waxaan u shaqeeyaa gabadhii oo ururka haweenka Zara Cali. Marka meesha shaan ka caba waxaan arkay hal mar huuro meesha ka kacay, waa soo orday wadadan dhaxda ka galay, waxaan arkay 4 qof oo mid oo laba haweeniyiin iyo laba wiil. Degmada ay ka shaqeynayaan dadka? Degmada ay ka shaqeynayaan, haa. Haye, xilligu qarxa dhacay maxaa ka soconayay halkan? Ma jirin. Gaari ma arkay, bridge jaban bay saan arkay. Haye, qasaaraha. Iyo guriya dhan wadi jaban. Qasaaraha guud marka la isku daro, mise gareen? Ani 4 qof leen arkay bis. Dhaawacne? Dhaawac, dhowr. Dhowr qof. Haa. Siduu noqon dareenkaaga? Waxaa shoogay ugu jira hadda. Inta ku jirta walaal lama soo koobi karo, walaal Ilaahay baa garanay, walaal hadda wax halkan lagu soo koobi karo ma waa u jeedaa meesha soo burburto arkaysa qasaare aad u weyn. Waa qof walba filan kara wixii meesha kasoo gaari karo. Qaraxa Muqdisho dhan ayaa laga maqlay, qaraxa degmooyinka dhan laga maqlay, qof walba dhagtiisu uu maqlay. Dee qofkii joogayna ka sii wadaranba, qofkii meel sare ka joogay baa guuxdiisu waashay. Dee qof joogay marka maxaa u malaysa marka meeshi waa lagu dhamaaday, maati ku dhamaatay. Waxa maantida maalin walbasaan maantidu way iska dhammaanaysaa, macno dara iskaaga dhammaanaysaa. War maantidii u dan ah, war madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan, aqoonyahan, culimaudiin, war waddanka maanta waddanka xaaladdu maanta marayo, nin walba waddanka wax u qabo, nin walba maanta waddanka magac ku yeelo, waddankaagi waay saan waay. Waa arkaysaa dhalinyarada inay badaha ku dhammaadaan waxa ku kalifay waa karaa waddanka saan waay. Waa arkaysaan anigu gudaha ku jirna qaybta basketballka aan ka tirsanahay. Marka laga soo tago goob joogayaasha gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, jeneraal Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso oo warbaahinta kula hadlay xarunta degmada Hawdan ee magaalada Muqdisho ayaa qarxaasi waxa uu ku eedeeyay ururka Al-Shabaab. Inkastoo uusan si faahfaahsan saxaafadda kaga siinin qarxaasi ee qasaaraha rasmi ah ee ka dhashay intuu leegyahay. Aad iyo aad baan u cambaareynaynaa sida ugu xun foosha xun oo ujeedaan kooxaha argagixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dulqaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaas si degdeg lagu dhiso, loo tuso waxa ay sameynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay nafti halige gaari wata inuu si xoog ku soo jeeray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad uga mahadcelino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furayayna uu si ku talagala goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wixii alaalciddii ciidamadii geesiyaasha ku shahiiday iyo dadkii kale bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay ka tacsiyo inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran ayaa dishay kooxahana inay sidaan oo kale u bartilmaameysadaan waa runtii wax mid aad noo dhibaysa. Waxaan marnaba la ilaabi karin ciidamada inta xabadaha gamaysay, inta naftooda u hurtay qasaaraha intaan ka badan oo noqon lahaa. Marka iyagana ma ilaabi doonno, waa xusi doonnaa, waa geesiyaasheenna. Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan
هذه حتى قرحك على دعيلها يقنا هذا وقم هذا علينا شعبك حمودين ما أنت صو جيستين ديدين كحار قحسد إني دبعت وجيستان إلا يهدا وربحين رسمي هذا وهي هذا أمن يوم رخي الصو بارا للإنسان دهنا ولي تدبا كجرة أو لبا أو غريه لكن أي هذه قرمتك شيء مالاس أفاجان dhawaan ay ahayd markii qarax qasaare geystay sidaan oo kale lagu qaaday xarunta degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho waxana qaraxan ay ka dhacay degmada Xodan ee magaalada Muqdisho ka dhashay qasaaro isugu jira dhimashii iyo dhaawac Cabdiraxmaan Waabri Sum News degmada Xodan Muqdisho